daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aanugu cusubtahay subscribe saar oo kombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya wasiirad Khadiija iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa la leeyahay in halkaasi ay gaartay digniintii ugu dambeysay ama hanjabaadyo culculus. Khadiija iyo Finish oo isku haysta dhicitaanka ciyaartii finaalka ee degmooyinka magaalada Muqdisho, isla markaasina Khadiija oo tiri haddii aadan nala shaqayn karin waa inaan xilka ka qaadnaa. Haddaba khilaafkaasi oo sii xoogaystay, faahfaahina dheerada ayaan ka haynaa ciidamada hor loola geeyay dhuusa mareeb iyo xoogaga isbahaystay mucaaradka ah oo arintooda la leeyahay dowlad ahaan ayay u dhisteen. Waxaa ilaa hadda hakad ku jira qabsashada ciyaarta kama dambeysta ee degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo baaqatay 24-kii bishii aynu soo dhaafnay kadib markii korontada laga jaray guddoonka garoonka Engirisow ee halkaasi ay ku sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo kooxda degmooyinka Dirkiinley iyo Waaberi ee ciyaartaasi u ballansanaya. Hase ahaatee, halkaasi gebi ahaanba ciyaartii lagu baajiyey. Mar qura ayaa la leeyahay habeenkaasi in korontada gebi ahaanba la jaray, isla markaasina halkaas lagu kala yaacay. Qabsashada ciyaartan ayaa xayiran khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Finish iyo wasiirka ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Xog ayaa hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in aad u sii xoogaystay khilaafka wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gaaray in guddoomiye Cumar Finish loogu hanjabo in xilka laga qaadi doono haddii uusan ka amar qaadin wasiir Khadiija ama uusan ula shaqaynin maadaama ay tahay wasiirka ciyaaraha. Haddii aadan wax badan wada shaqayn gobolka iyo wasaaradda, waxaa halkan keeni doonaa guddoomiye la shaqayn kara xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yiri Cumar Finish. Sida uu noo sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo aad ugu dhow wasiirad Khadiija. Wasiirad Khadiija waxay madaxda qaranka u sheegtay in aysan qabsoomi karin ciyaarta degmooyinka ilaa laga helayo gobolkana ogolaanayo in la shaqeeyo wasaaradda, waxaana laga aqbalay, ayuu yiri hadalkii uu sii raaciyey qofka aan lala hadlay oo ka tirsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Asiga uuna sheegay in madaxda sarsare ay ka aqbaleen in guddoomiye la shaqayn karo wasaaradda halkan la keeno. Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa u muuqda inuu wajahayo jahwareer xoog leh oo kaas oo uu curyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyadoo ay arintaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay in madax banaanida la'aanta ee dhanka shaqada ah guddoomiyaha gobolka, maadaama ay ciyaaraha hadda socdan yihiin ay tihiin ilaa ciyaaro heer gobole. Hase yeeshee Cumar Finish oo wadnaha farta ku haayo, hase yeeshee asigana uu rabo inuu madax banaano u shaqaysto, laakiin wasiirada Khadiija ayaa ku dhegan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo geysay ciidamo hor leh magaalada Buuse Mareeb, ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa saakay mar kale ciidamo geysay magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta gobolka Galmudug, kuwaas oo diyaarad loogu qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Harmacad ayaa gaaray ilaa konton askari, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada lagu xoojin doono kuwa dowladda ee ku sugan halkaasi, isla markaasina ay la wareegi doonaan xarumaha ay shalay ka baxeen kuwa maamulka gobollada dhexe Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina la doonayo in gebi ahaanba ciidamadan isku bilaariyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ku daabulaysa Galmudug oo uu weli ka taagan yahay khilaaf ka dhashay arrimaha doorashooyinka la filayo iyo in dhowaan ay ka dhacaan maamulkaasi. Sidoo kale, arintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay xiisad xooggan oo u dhexaysa dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka taagnayd magaalooyinka Dhuuse Mareeb, Gurceel iyo magaalada Matabaan. Xaaladda Galmudug ayaa sii xumaanaysa, waxaana uu hardan u dhexeeyaa dowladda dhexe iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna oo raba inay awood muuqata ku yeeshaan maamulka cusub ee la doonaya in loo dhiso Galmudug. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya oo arintaasi ka bediidan, Ahlu Sunna waxa ay leedahay annaga unbaan halkaani saami xooggan ku yeelanayno, laakiinse dowladdana waxay leedahay taasi dhici mayso oo annaga ayaan halka maamulno. Sidoo kale dhanka kale aan u jaleecno qodobkeena xiga, hogaamiyaasha madaxa xisbiyada qaran oo lagu qaybsaday nidaamka 4.5 hase yeeshee waxay u dhisan yihiin sidii dowlad caadi ah, halkaasi oo ay ku sugan yihiin
إن مدحدي أغسطس الرئيسي هوري حيلك الصومالي وسوق بطي وحا موقت إن مدش حسبيه الدلك دوان لوغو دواق مقارد مقدشة أي دناعية وافجيين نظام كالنظام كأود قيبسي الصومالي أو أح أفر دبيعشن دادوان أيا أرنتان أفسرتي إن مدش أي كترجميسو قابك هجامين الصومالية أو أي مري دونان حدي أي قوليستان دورشوين كالصومالية إيه بالله وقلبكم يكو إلواتنك مدحويني هوري إيه الصومالية الشيخ شريف شيخ أحمد أيا نقضي هجامية مدش وحاونا سيدا أوفرية كرسي مدحوينها مركي لغا حدلا يهجان كمدش سيدو كلا بروفسر محمد عبدي بروفيسور محمد عبدي محمد جاندي ayaa lagu dhigay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee madasha waxa uuna sidaas ku fadhiya kursiga ra'iisul wasaarnimada sidoo kale Sharif Hassan Sheikh Aden ayaa madasha ka noqday gudoomiye ku xigeenka labaad waxa uuna sidaas u jooga kursiga gudoomiyaha baarlamaanka sida ay sheegeen masuuliyiin ka tirsan hoggaanka madasha مدشا حسبية دا او دوان لوغا دواقي مقالة دا مقدشا ايا دربا وحا لغا دريم ايا سامين تودا سياسة داد وحان مقالة دا كسعود وكلومو اي ودان هقامياش مدشا ايقونا لو كلمية سياسيين تدامان ايقن عصتا دا هالكاسي كسوغن سيدو كلا شعبك قبل كبنادر يقود اهان شعبك صوماليات ايا اد او هادا الحيا مدشاني وحينا اسو جران كوة تاقير سان ايقود داريلسان هاسي ياشيم xisbiyadan ayaa leeyahay aad u xoog yihiin lagana yaabo inay booska ku cariiriyaan saa doorashada soo socda ee 2022-ka dhinaca kale khilaaf xoogan oo ka taagan magaalada Buuleburte ee gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya magaalada Buuleburte ayaa sheegaya in xisad salka ku hayso maamulka ay ka jirto degmadaasi kadib markii gudoomiyaha cusub ee magaalada wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ah sayeeshay shalay ee markii odayaal dhaqameedyo badan ay soo sheegeen in wasiirka uu san gudoomiye soo magacaabin san socodka soo dhigi karin magaalada Buuleburte hase yeeshee halkaas ayaa leeyahay qabiil qabiil ayay isku haystaan maadaama marba odayaal ay halkaas ku dhigan yihiin madaxweyn wasiirka gudaha Maxamed Cali Caadle odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Buuleburte ayaa ka hor yimid magacaabista gudoomiyaha cusub waxaana ay ku aadeysa wasiir Caadle inuu iska hor keenayo bulshada ku dhaqan degmadaasi hase yeeshee halkaasi digniina ay kasoo baxayaan sidoo kale odayaasha ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay magacaabista gudoomiyaha cusub iyadoo horay mid kale ku sima loogu magacaabay Buuleburte tan iyo inta laga soo dhisayo golaha deegaanka degmadaasi annaga sida aan aqoonsannahay oo aan la shaqeynayno waa ku simaha gudoomiyaha ilaa laga soo dhisayo golo deegaan degmada wasiirka isaga ayaa laga rabaa halka uu ka arriminayo ka dambe waxay dhahayn wasiirka asiga ayaa laga rabaa halka uu ka arriminayo inuu hadda soo magacaabo ayay yiraahdeen odayaasha waxay ula jeedaan wasiirka gudoomiyaha uu soo magacaabay halka uu ka shaqeyn doono wasiirka ayaa laga doonayaa wadameynta waxa ay madaxda sare ee Hirshabeelle iyo dawladda federaalka ugu baaqeen inay soo farageliyaan arintaasi si loogu xaliyo khilaafka ka taagan halkaasi Buuleburte ayaa ah muddo ah ku jirta xaalad jahwareer oo dhinaca maamulka ah taas oo curyaamisa horumarka deegaanka isla markaasina gabi ahaanba magaalada ay tahay mid aanan afarta jiha aan ka soo galan gawaarida maadaama ay shabaab cuna qabateen xoogga soo saartay ma aha markii ugu horeysay oo odayaasha sidaan u soo qeyliyaan ilaa iminka muddooyinka ugu dambeeya waxaa la isku haystaa golaha deegaanka oo halkaasi loo dhisayo maadaama la leeyahay qabiil ayaa sid bursanaya qabiil kale ayaa sid bursanaya halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media fadlan subscribe saaro mobile ku furo oo daaw warkii ugu dambeeya oo xiiso leh